arintaas waxa weey halkuu qofku diiwaan gelintii ka garay ayuu kaarka ka qaadanaya halkuu ku qortayna uu ku cadeynaya marka dambe ayuu tagaya muddadii 3 maalmood baa ka haray kaarka la qaato guud ahaan maroodi sheekh iyo gaar ahaan gabadheega anaguna waa dadaalayna insha Allah bidna kariimintii aanu gaarsiin karno gaarsiinayna kama fadhi doono markastana waa u sheegayna halkii aad iska diiwaan gelisay kaarkiina uu doonta halka aad u bedelateen maalinta codaynta taga wa maalintii 7 ee gobolka Kibli ka socoto kaar qaybinta cod bixiyasho waxana maanta magaalada Kibli ee caasimadda gobolka soo gaaray wafdi hoggaaminayaan commissioner Ahmed Yusuf commissioner Fadma Ismaaciil iyo sidoo kale commissioner Ibrahim Aden iyo barasaabka gobolka Kibli Cabdikariin Aden Haaji Diir iyo qaar ka mid ah istuweyaasha amaha wasaaradaha iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa kormeer ku tagay goobaha kaar qaybinta ee gobolka Kibli waxana wafdigani intii ay kormeerkaasi ku guda jireen ay warbixino ka dhageysteen shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha kaar qaybinta ee gobolka Kibli caqabadaha iyo baahiyaha jira kureyna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha commissionka gobolka Kibli Maxamed Daahir iyo barasaabka gobolka Kibli Cabdikariin Aden Haaji Diir maalintii 7aad 3 maalmood ayaa haray 7 maalmood ayay 14 goobood ayay ka socotay degmada Kibli barnaamijka kaar qaadashada runtii si wanaagsan bay uga socotay dhammaan goobaha dhan inkastoo meelaha qaarkood aad moodo ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala badan yihiin ama abaabulka dadku sida ay u sameeyeen haddana aad iyo aad bay farxad noogu tahay inay si wanaagsan oo nabadgelyo ay uga socoto dhammaan kaar qaadashada goobaha deegaanka Kibli kanaan ku joogno degmada doorashada Kibli waxa weeyaan safaradii caadiga ahaa annaga iyo commissioner-raduba ayaan ugu kuul gelinay habsami u socodka kaar qaybinta ama kaar bixinta marka maanta oo maalintii 7aad ay tahay sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Kibli oo ay inoo hadsan tahay 3 shoo kaliya kaar qaybinta waxaan leeyahay balinta sida ay kaararkii bixintoodii uga socdaan iyo wixii caqabadeey jiray waxa soo dhacay meerku maray sharayto badi ahaanba goobaha gobolka yaalla inta badan oo ilaa iyo alay baday ilaa iyo geed ballaad wajaale kalabayd iyo madido iyo goobahan dhexaan sii maray sida xidhinta iyo marka goobahaasi waxaan u maraynaa wacyigelin in dadku goobahan aanu eegna si ay u socoto wacyigelin deegaanada la siiyo sidii ay kaarka u qaadan lahaayeen waxaan markii hore uga mahadcelinayaa deegaanka aan maraynay deegaanada dhamaantood oo wacyigelinta iyo abaabulka si wanaagsan oo qurux badan uga qayb qaadanayeen kastoo meelaha qaar ay gaabis ahaayeen haddana dadku iyo shacabka deegaanadu ay dadaalayeen waxaan kaloo mahadcelinayaa golaha deegaanka ee hormoodka iyo gudoomiyaha degmada Kibli oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay hawshaasi ka wacyigelinta kaar qaadashada iyo isduwayaasha gobolka gudoomiyaasha degmooyinka gobolka oo iyaguna dardar muujiyey si ay u kala fiican yihiin aanu anagu hadhowto insha Allah aanu soo saari doono si noola shaqeeyeen oo ay qof waliba dee uu shaqeeyay iyo naan shaqeeyni isku maaha xaq la wada siin maayo isku la iskuma huursanaado had iyo jeer inaguna waxaanu badannahay inaynu suursano oo shaqaale kasta min hoos ilaa dul aynu idhaahno kii shaqeeyeyba intii aan shaqeyn lagu dul ammaanayo ama lagu sheegayo inuu shaqadiisii qabsaday kaasina ma qurux badne qofka shaqadiisii qabsaday qaranka u shaqeynayana in la sheego kii shaqadii dayacayna in la sheego oo la cadeeyo kadib waxa halkaas ka hadlay commissioner-rada kala duwan mid wax weeye 3 cisho ee haray inaynu ka faa'iideysano oo aynu isugu tagno haddii commissioner-ris nahay madaxdii gobolka dadka madaxda u ah ama ururada maxaan ku raahday dadweynaha iyo odayada dhaqankaba dhamaan inaynu isugu tagno 3 cisho inaynu ka faa'iideyno oo ama dadka soo gurnaya ama maxaan ku raahday guubaabinayaaba 3 cisho aynu ka faa'iideysano waa isla sheegay kaarar badan baa yaalo hadii kala kaarar badan ba gobolka ka noqonaayo taasi waa qodob oo 3 cisho aynu ka faa'iideysano qodobka labaadna waxa weeye dad badan ba markay kaararkooda qaataan bay kaarar ka tuuraan oo kaararku ka lumaan inay dadkaasi kaadarka ilaashadaan dadku markay qaadanayaan meel culus gashadaan imika dadkii aanu diiwaan gelinay in badan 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 oo kamid waxay ahayd dad kaadarkii hore ka lumeen marka inay meel adag dhigtaan
وهادو تو وقت كلا يو أنا كو قاعدان إني إلى عشان كاركو كديوان قل وحنا له قف كي جوب بدشي حتى جو هل كي يسكت ديوان قل يو إنه كاركيس كقاطة ده بدل ما ركوا كاركيس هل كه قاطة وإنه جوب تو قرتي عضين تأيو كعضين كرا لكن ما ها إن جوب تاي من كات كسر قرتي إيه جوب بدل كأ أتكار كاجي كدونه تمها أرين تاسع بأسان نقنا قنايسا تكلو جوي بدل باكو دعدي وقفكو هل كي أكو قرتي وكاركي كدوني ما أرين تاسوا خالد أرين تاسوا حوي هل كو قفكو ديوان قلين تي كجرى أيو كارك كقادنايا هل كو كو قرتين وكو عضينا يا مركدن بأيو تيجي تاسوا أرين تاس فرين تاس آدي آدي آد ما فرين تا دتك أقو أي قلين يا دتك أيسكي خردن تهاي جابوه هفهمان أرين تا هفهمان وحن كلا ده ما أنت كرمير نقول مريء برا صعب كي يوم بده حدا قبل كي دين بده عفريه تمان كي جابوه ده قبل كجبيل لي سفي عم بيوقف صعتها صدق إيش هادي وحنو لنا جنت قديش هلا إسكجد جو ومرك الله بعدنا خصنا قلنا قبل كجبيل وجدد وح كلامها وأقول قال قبل قهب قال شر كاركا إيه وح عبات ترى يدا مرة بتيم هيجنا وكميشن هاي كتجمع إيه قبل بتشلو مسنا أي تران كرمير جود أي تران شغال سب عاد لصوت هو برو كارك بحنا يا مسنا وات وات كجنا كوح نخفر يا ilaan hadii uu ku noqon doono goobaha oo aan soo kormeero kani gabiile gudoomiyaha gobolka isu loo doogo ahaa oo mataqaala dibeereley oo gobolka cagaaran waa markaa uu mataqaala ay dee baasha la soo yareeyo golaftamahiyo gobolka cagaaran waa kaalki qaado way ama gobolka cagaaran ay soo gaari way waxaan u maleynayaa inaanay dee wax shaqeyn doona ahayn waxaan leeyahay kaalka qaata gobolka kale fariinta guud aan dirayaa waxa weeye koow muddadii saddex maalmood baa ka haray kaalka la qaato guud ahaan مرود الشيح يقال هان قبيلة فكلا واحد تلا يا وحوي واحد تلا بدك كوبد الشيء وبدل كقصة ما يستئني هل كأو بدل يعني اسم الديوان قلي وبدل كواحد بدل تجد دون تمام وهل تدور شغل لعب دون تو لكن كارك واحد كدور ما يسان هل كي عادس كديوان قلي بدك سوى بدل يا هاي وبيه وبد الشيء بكارك ودون بدون ريال كنت دلك بدل كسم يسان يبدل يرمى هين وحن باقى سيدين يا أوغي سين يا أكوان علينينا وحوي هل كا تسكدي وانجلي سين كاركين ودونتا هل كا نبدلتين ما أنت عضين تتقى إن شاء الله تعالى والكسي ناوي وحنا ويلا حاجة تلفشن قرنكا حقبلي.